xisbiyada siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliyana waxa ay kulan yeesheen ay kaga arrinsadeen xaaladaha kala gedisan ee dalka Soomaaliya. Cabdi Qadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray. xisbiga nabad iyo horumarka BDP oo martiqaad u fidiyay ku dhawaad 10 xisbi oo ka jira gudaha Soomaaliya ayaa kulamada ay xisbiyadani qaateen waxa ujeedkoodu ahaa sidii xisbiyada siyaasadeed uga qayb qaadan lahaayeen nabadgelyada dalka in isbeddelka dalka ay u dhacaan si xor ah in baarlamaanka Soomaaliya ay ku cadaadiyaan inay hirgeliyaan nidaamka asxaabta badan iyo in xukuumadda la filayo ay ka dalbadaan inay si degdeg ah wax uga qabato guud ahaan amaanka dalka iyo waliba inay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiisay inay u codeeyaan dastuurka dalkooda si xor ah xogayaha xisbiga nabad iyo horumarka Xamse Cabdi R ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay ujeedooyinka kulankan martiqaadka ay u qabteen markay isku soo sineynaa waan idin kireynay inaan ka wada shaqeyno si aan horey ugu wada shaqeyn jirnay culturekaas ku dhisan nabadgelyada iyo in awoodda dalka loola kala wareego si nabadgelya soomaalidu ay qaadato nidaamkan hadda ugu roon ee ah nidaamkan axsaabta badan qodobka labaad axsaabta waxaan ka rabnaa innagoo iswadana together inaan pressure garayno xubnaha baarlamaanka oo aan ku pressure garayno in ay soo saaraan sharcigii xisbiyada badan in la magacaabo guddi madax banaan la soo saaro sharcigii baarlamaanku soo saaro sharcigii axsaabta ogolaanayay ee lagu qoray dan la bilaabo si ay axsaabta u bilaabaan si rasmi ah oo formal ah oo ururada loogu gudbo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada ka socda ayaa iyaguna soo dhaweeyey talooyinka xisbiga nabad iyo horumarka iyagoona goobta talooyin ka soo jeediyey xisbiyadana inaan state iyo qarannimo u gurugno oo aan bulshadu ay codkeeda ku doorato cid ka rabto cidday rabto oo ay qabyaaladii iyo dhibaatadii faraha badnayd iyo aan ku bedelano aynu u samaysanay waa iswada ogna ilaahay noo suuro geliyo waxaanu samaysanay xisbigan maaragtay maanta isu keenkeenay waad mahadsantihiin aad iyo aad waad mahadsantihiin aad iyo aad boqolkiiba qabla waxaan dhihi lahaa aynu samaysanno ma tirano ani waxaan kusoo urin lahaa tiro kooban xisbi qof aan ka qabano 7 xisbi haddaan ku furnayn ama 8 qof oo tiim ah ayaan dhihi lahaa aniga raggayga soo urin lahaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha keligii gaar u saari maayo iyo wasaaraha la kulanta alxamdu lilahi waxaa mahad ilaahay maanta inay xisbiyadu ay bateen waa mahad ilaahay oo waxaad loogu farxo runtii waxaana ku tusaysaa dadka soomaalida in hadda isbeddel ay ku socdaan oo isbeddel loo socdo ujeedadaan markaa u samaynayna waxay ahayd dadku inay hannaan cusub new approach in la sameeyo oo siyaasadda lagu soo qalo new approach gabagabadii kulankani dhex maray xisbiyadani ayaa waxay isku raaceen inay samaystaan guddiyo ay ku midaysan yihiin cabdirasaaq jaamic cilmi balaag somali channel muqdisho